idin sheego si kooban gurmadka fatahaad wuxuu ahaa saddex fays. Fayskii koowaad oo ah baadi goobka iyo ugurmashada iyo soo badbaadinta dadka ama biyuhu go'doomiyeen ama meelo aan la geli karin ku jira waa noo dhammaaday. Wixii dhinta waa dhinteen, Allah u naxariisto, wixii dhaawaca Ilaahay ha u booga dhawo, fayskaas waa dhammaaday. Waxaan hadda ku jirnaa fayskii labaad oo ah samafalka, xagga cuntada, xagga biyo dhaaminta, xagga hooyga, xagga daawada, xagga magaalada nadiifinteeda, xagga dadkii guryihii inaan meeshii ku celinno, ceelasha kolorin in lagu shubo, magaaladii magaalo lagu noolaa karo inay noqoto biidni illaahi tacaalaa. Usbuucan ama usbuuca dambe waxaan rajaynaynaa xataa fayskaas naftigiisa inuu noo soo dhammaado. Kadibna waxaan bilaabi doonaa fayska saddexaad oo ah dib u kabashada, oo aan markaan dhinac walba ka fiirinay aan u baahannahay in shan mashruuc oo arrintaas wax looga qaban karo in la fuliyo. Kow, airborka waxaasoo dhibaataho ay ka dhaceen maadaama magaaladu muxuu ahay magaalo mataqaanaa dhinac ka go'doona ay tahay, meesha keliyaho oo samafal looga samayn kana horta ay tahay airborka, iyo halkaas jidoo noo furan airborka in laga shaqeeyo waa mashruuca noogu koowaad. Deeqbixiyaal fara badan iyo dowladda iyo mataqaanaan aadan ugala hadalnay, rajo fiicanna waa kaleenaha. Midda labaad waa in muxuu ahay fatahaadda naftigeeda webiga howl laga qabto, biyo xireenkaas la sameeyo, magaalada biyaha laga leexiyo. Tan saddexaad waxa waaye magaaladu waxaan hadda cabsi ka qabnaa oo Ilaahay ha naga badbaadiyo dadaalna aan ugu jirnaa xagga biyaha, in mataqaanaa cudurrada mataqaanaa shubanka iyo inay bilowdaan. Magaaladu waxay u baahan tahay biyogelin in la sameeyo, dhammaanteed biyogelin in loo sameeyo. Mashruucaas mashruuca saddexaad waaye. Mashruuca afraad waxa waaye jidadka oo muxuu ahay ii sheeg biyuhu burburiyeen ilaa 50 kilomitr oo magaalada jidada, in ayagana la sameeyo. Ugu dambeyn biyihii beledweyne kasoo fatahay oo soo dhaafay waxay hadda rafaad ku hayaan dhul beereedka u dhexeeya beledweyne buulo burde. Buulo burde haddana waa soo qaadeen dhul beereedka u dhexeeya Jowhar meesha la yihahdo Jalalaqsi iyo buulo burde. Noloshii dadka oo beeraha ku tiirsaneed iyo magaalooyinkaas kaleeto ilaa Balcad ilaa Mahadaay, runtii mataqaanaa dadka noloshooda ayaan cabsi ka qabnaa xilliga soo socdo deerta. Shantaas arrimood ayaa noo qorsheysan inaan wax ka qabanno biidni illaahi tacaalaa. Goodwill fara badan iyo dareen fara badan oo fiicanne arrintaas waa kala kulan.